runtii wanaagsan ummadda soomaaliyeedna inay muxuu ahaa wax ka fahmaan aad ay u wanaagsan tahay. Kolley aniga intaan la socdo inta badan miidiyaha ayaan ka maqalnaa. Xildhibaanaha hadda aan ogahay oo arintaas u duuban ma jiraan, laakiin kolley xantu waa jirtaa dad lagu tilmaamo inay howlahaas damacsan yihiin waa jiraan, laakiin kolley aniga inta aan fahamsanahay aragtidayda dadkaas hadday jiraan waa dad aada u yar, xildhibaano aada u yar waayo. Runtii aanan yani hayn wax hadda xukuumad barlamaanka lagu horkeeno. Marka waa iska xiisadii soomaalida la xiisay, wixii la xiisan jiray ayay ka mid tahay, laakiin u malayn maayo arrintaas inay arrin hadda leh culays weyn leh oo ama waxa laga biibiyo leh ama waxa barlamaan la horkeeno leh inay tahay, ilamaaha